madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaal ku tagay magaalo xeebeedda Berbera ee gobolka Saaxil deegaanada u dhaxeeya magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa si weyn ay shacabkii ku dhaqnaa ugu soo dhaweeyeen madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdiga uu hoggaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ee gobolka Saaxil kala qayb galay dhoolatuska cududa taageera ee xisbiga kulmiye uu ku leeyahay guud ahaanba gobolka Saaxil dadweyne aad u tiro badan ayaa isugu soo baxay barxad weyn oo ay isugu soo urureen dadweynihii taageerada buuxda la garab taagnaa musharaxiinta xisbiga kulmiye ku matalaya doorashooyinka deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Saaxil madaxweynaha madaxweynaha Soomaaliland ku helinayeen xubno ka mid ah golaha wasiirada madaxda heer qaran mid gobol iyo mid degmo ee xisbiga kulmiye madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warramay qiimaha ay Soomaaliland ugu fadhido doorashooyinku abiyaasheen iyo abiyaasheen waxay nagu yiraahdeen Ilaahay baa xorid ka dhigay dad goobaa tihiin la idinma tari karo Ingiriis waa diidnay Talyaani waa diidnay ninka loo isticmaalay noo tariyana waynu diidnay Ilaahay sida iyo qabka iyo awooddu seebana ku noolaareena foodkan wuxuu ka mid yahay halganka uu yaasheen baan wadaa inay Soomaaliland noqoto qaran dhisan oon cidina gargaarayn oo doorasho samayn kara oo madaxweynaha isku bedeli kara oo golayaasha isku bedeli kara oo tashan kara oo walaala ah oo wax wada qabsada oo aan sadarad yar ama cad yar oo qulsa inta lagu dhex tuuro aan buuq iyo rashad u ridin nin waliba annagoo sharaf leh isagoo sharfan habeen loo dhaqmaynaa madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kula dardaarmay shacabka gobolka Saaxil inay codkooda ku soo saaraan musharaxiinta xisbiga kulmiye gobolka Saaxil xildhibaanada ay soo doorteen jidka waxaanu u soo marray fariintaanu idin sidaa waxa weeye in cod kulmiye maalinta 12-ka aanu baaqan oo aan ku tala gashaan oo diyaar garowdaan waan hubaa haddaa codkiina ay soo geysaan inaad tirada ugu badan iyo goolasha ugu badan siyaasadeed Saaxil ka dhalinaysaan fariinteeda koowaad aanu mid waxa weeye in la soo saaro xildhibaanada kulmiye ee gobolka Saaxil ee baarlamaanka iyo kuwa deegaankaba walaalayaal xisbiga kulmiye intii uu jiray iyo guushu way walaalay ahaayeen koobka siyaasadda ee Soomaaliland saddex jeer oo la galay doorasho madaxweyne labana koobka wuu qaaday kii koowaad ee horena goolkii guusha muran baa la gariyey ka bacdina kulmiye waxa la yidhi waxba lagu eegi maayo qaabka lagu tilmaamo lagu baaree qaranka Soomaaliyeed baa loo doonmooday inaad fariisataan oo aqbashaan ee saa ku qaata taana saasaan ku qaadanay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay horumarka Soomaaliland ka socda iyo sida ay caalamku u majeeranayaan maanta Berbera waa xuduntii Soomaaliland Berbera maanta waxaa la socda nasriga iyo ciisiga ayaa la socda Berbera caalamkooda Berberu raadinayaa Berbera markuu raadinaya Soomaaliland oo dhan buu raadinayaa badda cas buu raadinayaa Berbera markaa maxay noqotay furihii horumarka furihii ilbaxa waxaanu leenahay badda 700 oo intaa ka badan 800 ku dhow waxaa la doonayaa Berbera dadka ku nool inay noqdaan hormoodka sida looga faa'iideysanayo khayraadka buluuga ah ee badda ee ka badan ka dhulka reer Berbera waxaa laga rabaa dadka Soomaaliland inay badda baraan iyo khayraadka ku jira iyo sida loogu noolaado waxaa laga yaabaa 15 sano ka bacdi geeska Afrika inta u baahan inay Berbera martaa inay gaari doonto 500 milyan maanta 300 milyan boqol Itoobiya yahay iyo kuwa ka sii sheeya inagay naga sugayaan inaan u shaqeyno inay shaqo fiican oo hufan oo jaban oo macaamiil leh oo dadka wax la kala faa'iido oo aaminaad leh ayaa laynaga sugayaa labada sano ee soo socda haddii Ilaahay yiraahdo Berbera waxa ku soo socda shirar badan oo caalami ah koor madaxweynaha Soomaaliland waxaa fagaaraha iskugu soo baxeen shacbiga reer Berbera ka hadlay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdillaahi Abubakar Cismaan la taliyaha madaxweynaha Soomaaliland ee arrimaha doorashooyinka Cabdillaahi Maxamed Daahir Cukuse gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi iyo maayirka Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin waxay ku dheeraadeen guulaha uu kulmiye ka soo hoyo doorashooyinka Soomaaliland khaasatan kuwa gobolka Saaxil madaxweyne waxaan jecelahay halkan inaan ka qiro
حزبك كلمية إنه نقول دانو إن شاء الله بسم الله الكريم قبل كاني قبل هذا وجوه قبدي هاي لبكون يتدبي طبعاً كي بحرير بربرة مدحونا جمهورية الصومال نسيان بقول كيما تدباتن يا أفر عدكي جود قبل كلاك بحيي وعن شعلها إن نقول شالك كسي ودنو أو أينو فلينو أبالكا أو قبل كان كله هاي حسبك كلمية كوبية تمكا سنودود أي حكومة دا كلمية قاعدكو هاي سي قبل كان وحو نقضي قبل كا وغوهر ومركب بدن وغناه الرئياء قودهان سومالا وي موقتا إني بربرا عدود وغويني كلمية تاي سوماها سو كلمية ما عاوي نغون عدنا كتغنينين إنغو آني تغشي نغاهين إيه يغب الله تعال وناكا هل كان بربراو عينو تشوغنو وعلا عركا ياوه هبه نمو وعانو تشوغني هرقاي سمال نمو قبيلي وعانو تشوغني مال نمو فقارا خيريا دي بورما مال نمو لتشوغي كي لاسعانوت إيه كوا كلاه iyagana la joogayo maalmaha soo socda oo loo kala qaybiyo gobolada maalin iyo habeenba Soomaaliland tartanka doorashadu wuxuu uga suurta galayaa sida nabadgelyada Ilaahay ay noogu wado waxaan ku soo dhaweynayaa waftiga madaxweynaha iyo waftiga hoggaaminaya gobolka Saaxil degmada Berber gaar ahaan degmada Berber oo nimo ka joogno oo ku leeyahay ku soo dhawaada gobolka Saaxil in laba qodob oo yar oo gaagaaban u ma raacinaya mid waxa weeyaan ta koowaad taageerayaasha xisbiga kulmiye iyo xisbiga kulmiye wuxuu ku soo caanamaalay wanaaga iyo anshaxu ilaaliyo taasina ku codaynayna kulmiyana waxa weeyaa astaanta guusha ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland kulmiye guul waxaan doonayaa laba qodob oo qorin ila wadaago qodobka koowaad waa waajibaad qaran oo dhamaanteen saaran oo ah nabadgelyada nabadgelyada ayaa gundhigino ah qodobka labaad ee aan doonayno kula daldarmo waxa weeye maanta waxa xulanaysaan musharrixiin baad hor tuban musharrixiinta aad xulanaysaan ilaahay subxaana wa taala waxaan ka baryaynaa inay noqdaan kuwa idaanfaca